كل إنتي وناكسن دعوة يالك فمركز البرنامج كني فلنقين قين تاور كورك إحنا هادين على المسجد عالم كويزيل. qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadayaala waxaa ugu waaweyn islamarkaan ugu dooroon ruushka oo burburiyey hubkii maraykanku kusoo walwaalayay dalka ukrain iyo cabsi xoogan oo taagan ayadoo ay soo baxday sheegashada dalka ruushka isla markaana heeladhaan afka ay ka jeedisay dowladda dalkaasi sidoo kalena ukraine ayaa sheegtay in duqeyntii ugu magaalooyinkii ugu badnaa loo geystay labaiyo tobank sacoomaanta ugu horreeyey iyo laby tobank saacod ugu dambeeyey kuwii shalay ba kale d e kumaqli doontaan balanta cusub ee dhex martay madaxweyneyaasha soomaaliya iyo kenya ee hadda xukuumada nairobi ee daboolka ka qaaday maxay tahay lafta gareen oo iyaduna ay ku bilaabatay mawjadaha caaridaada xooggan ee abaabulan iyo dadkii ugu horreeyay soo hadlay doorasho aan laga heshiin oo ka socoto dalkii uu kasoo bilowday kacaankii guga carabta sanadkilabadi kun kob toanki liibia iyo masar oo iyaguna qoorta iskula jira iyo xukuumada triboli oo diiday arin u egti kenya ay kusameyay soomaaliya in masar doony ina kusuubiso wadankaas dowlasa haaa erdoqan oo ka hadlay arin si weyn isha loogu wadahayay oo ku saabsaneyd islamarkaan ay xiiseynayeen dadka niceb isaga oo dhan oo reer galbeedka ugu horeeyaan kuna saabsaneyd ninka ay sida weyn isku hayaan dhinac doorashada haatan maxkamadeerabo turkiga aya a seg jaaa waafi asiiya greega xili iiaaaba dam diyaarao ayu basa haada dalakaas markan oo qaada talaabo kale ag dhaamimar lagu buui kadk idaaa dalwna markan o dan ka marorsi horea la isticmaala qaybaa sadx damii amiya cala lam esiku wajaa midoa yurub gaada jaban ya kudhawaaqday haltr o mar kale bedelasiyaaadedi dalka ee difaac

cilmiyada kaleaduwan sidoo kale barnaamijyada xulushada dunida taariiahaiyo wyalaa dhacdooyinka waaweointa w kala socotaawarbaimt v hfahi mediayosido abarhekale facebook tittr iyosidoo alemeel nagasoo gaai karamaafina wararbilaabg hrs trbwararhiuscaashirkada amal grop iyo adeegyada loo bugay xawaalad internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegye waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada soomaaliyeed ee geyga يولي بعالمك كفا يدي سؤال دي, دي جروب iyada oo madaxweynaha soomaaliya kulanduceed uu kula yeeshay dalka kenya madaxweniimagalad wahington c mar tbn guda jiray safarkii madaxweneya arika uu isgu yeeay kan markna jobhde lmarka hogaamiyaa uguya coton dal gaaaku qaabila aymraikabixi ogeyaa gaashaandhiga ee wadanka kenya ad baadan ducaale ayaa sheegay in arinta labada madaxweyne a ka wada hadleen kusaabsanyea hortaga qalalaasaha ka imaa kara kooxaha waxqarbudaa e kasoo kicitimayo dalka soomaaliya sida looga badbaadi laha kenya iyo muhiimad la ysla gartay oo ku tilmaamay inay ku saabsan tahay ciidanka waddanka kenya ee jooga soomaaliya taasioo ku tilmaamay in cidda keliya ka faaideeyay soomaaliya tahay

dalku galka ay soomaalidu u baahan tahay marka ay ku soo socto magaalada nairobia xarunta kenya

degaanka koonfu galbeed xiligeed la qabto golaha wakiiladae koonfur galbeed ayaa gorsi horeysay waxay sameeyeen muddo kordhin hal sanadood oo ay siiyeen mter lafte gareen haseyeeshee waxaa arintaas inta badan diiday siyaasiyiinta iyagu caaridsan oo ku jiro roogow iyo ninka layihaahda sarif xasan sheekhaade xildibaanada alkas ka hadlay oo kamid ahaa saadiq cabdilaahi cabdi oo kamid ah koobiyo toban xildhibaan oo katirsan baarlamaanka federaalke soomaalia ayaa sheegay inay gebi ahaanba madaxdeedka rasmiga ah ee mater lafter garen uu ku eegyahay waxay ku sifeeyeensagaaliyo tobanka bishan december

midxledkiisi maalmo yar uga harsan yihiin waxaan ku baaqaynaa in doorashada ay xiligeedi dhacdo oo lagu darss jirin ma uusan sharxin sababta iyagoo xidiban heer federaal ay uga hadlayaan arinta gobolka iyo khilaafa udhexeey laakin taas waxay muujinaysaa in xibkoonfur galbeed laftooda ukal aragtiweyariyao la sheega in badanka xildhibaanada koonfur galbeed ayagu todobaatan iyo jarjar ah ay u badan yihiin kuwa taageersan ama raacsan ayaa layii مدح وينها ما هو الخاص البيت مستر لفتة كره وتربيه لك ورقة وعلى ايدل دين عدلان سيادة دنيا ذو إذا وجان كجان بركوين جيب كركينا ها هذين sikasta meel kas naga maqladobaaimae fare kama qodna xogaha dhinacaduaasiyada warar kale iyo xoga dheeraado kale ayaa on soo socda isla intayna arintaas ka gudbin aadan madoobe oo isagu maamu kusugnaa magaalada baydhaboee xarunta koonfur galbeed hdee ku shaqeyso ayaa sheegay in wadatashiyadii shirka dib u hehisiinta ee koonfur galbeed ku baaqay gudoomiyaha golaha baarlamaanka adan madoobe uu ka dhici doono ayayidhaahdeen dhasoo islamarkaana u dhici doono iyadoo a sheegeen in lasoo gabagabeeyey qaar kamida shirarkii ka soconayey baydhab iyo xudu madaxweynaha koonfurka iyogudyaa baarlamank soomalia wa sla qaateen in furitaanka shirkadibu hesiina uu noqdo shanta bisha janaa sanadka labatanabatan yo sad sanadka cusub ee kunlaha waxaana marki dambe uusoo saaray qodobo ay sheegeen in labadadhinac isla garteen qodobada ayaa waay ka koobnaayeen ilaa lix qodob oo lagu tilmaamay sidan in dhamaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha culimadiina ganacsatada dhalinyarada haweenka si dhab ah ugu istaagaan dadaalada la dagaalanka arkixiada oo a hormuud kayihiin ciidanka xooga dalka soomaaliyeed iyo dhamaan qeybaha kale ee ciidamada qalaba sida layi a in la xoojiyo xiriirka iyo wadashaqeynta hay-adaha dowlada ee labada heer federal iyodwla goboleed si loo xaqiijiyo kalsooni buuxda iyo ntujooyn wax ku ool ah oo dowlanimadasi looga xoreeyo dalka kooxaha kawaariijalsadex in laga wada shaqeeyo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed o ku qotanta kalsooni midnimo sareynta dastuurka iyo xeerarka dalka

إين هددت كل السعودي مدتها إين مدة

in markaas isaguna ku raac dacamarajaeeaqimaa badan waradoba ugu dabeatgwaa wadanka jaban wadanka jaban wax ku dhawaaqday arin cajiiba oo markale muujina in wadankaas isbedel xoogan oo dhinaca saamaynta iyo qadiyada waaweyn kalahaa straatiijiyada jantuskale ee loo yaqaano arimaa diac wadanka uu gaaay go-anuba warbixintan dafaaceed a ti ugu balaadhneed ayaa lasoo mariye wakaalada wararka dalkaas warra u fiiaayaa sheegtay in la sameeyey maraakiibtii ugu ballaadhnee wadanka mark noqo doon kuwa siiiyaa iyo kuwa mrk agabka waawen wad iyadoo lagu magacaabay ina noqon doon kuwa sameey wer cotama ina leeyihiin awood xajm udhiganta inay sameeyaan weerar cilis waxa logu yeeday arinta waa noq md jaantuskii ugu balaadhn

loo yaqaano retain exclusive defence oriented security palas oo logu tala galay inay noqoto siyaasadii ugu weyneed ee gaar u noqon doonta arrimaha difaaca waddanka iyo sidoo kale in diba eegis lagu sameeyay xadidaadii dhinaca arrimaha milatariga wadanka saarneyd ooay ku jirto soo dhoofsashada iyo sidoo kale dhoofinta qalabka military waxaana lagu yiri warbixinta lagu ibatiray lagu qoray cor news agency sidan <simitation> waxaa layii sinaa wli wu u eg inuu yahay dalka ugu weyn tratiloolanka dhinaca angangla jira waqooyiga kurian waxa ay noqotay markaas danqe iyo mid kasii daras xaladeddhinaca haliseed ee amnigainag hayso ruushkuna gebi ahaanba waxaa ka taagan <simitation> xaalad aad yoaaa udaran oosrilagwarka o ag dabacajaanabw

talaalka maadaama cudurkii uu sii fidayo meelaha laga helay soomaali baa u badan meelo kale in laga helay waa macquul laakiin soomaalidaay hadda aad ugu badan tahay waxaan mar labaad boorinayaa in xanuunka carruurta laga tallaalo